wafdigii ballaadhnaa ee cadaaladda ee uu horkacayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee somaliland brofeser aadan xaaji cali oo ku sugnaa gobolka gebiley ayaa qaar ka mida deegaanada miyiga ee hoos yimaada gobolka gebiley u kala diray kooxo isugu jira garsoorayaal xeer ilaaliyayaal qareeno kuwaasi oo deegaanada ay ka midka yihiin boordley ceel baxay lafta tiinka geed ballaadh kalabaydh iyo agamsaha waxayna deegaanadaasi kaga garnaqeen beero iyo dhulal kale oo muddo badan dad isku dacweyn garsoorka dacwadahaasi qaaday oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi maxkamadda sare ee jamhuuriyadda soomaaliland iyadoo ka kooban guddiga garsoorka oo maxkamadda oo gebigoo ka kooban tahay saddex jambar ama saddex fadhi fadhi ka mida fadhiyada oo saddex garsoor ka kooban ayaa imiga soo gaadhay deegaankan kalabayd ee ka tirsan gobolka gebiley dhulkan oo dhul beereeda ama beereley ah xoolo dhaqatana ah waxaa halkan aan u nimid in dadweynaha somaalilan ee gobolladan degan gobolladan galbeedka gaar ahaan gobolka gebiley in la soo gaadhsiiyo adeega garsoorka looguna yimaado goobta iyo xerooyinkooga iyo beerahooga si ay hawshu waqti jiilaal ay tahay hawshuna ugu dhib yaraato oo safarkii dheeraa ay u imanayeen caasimadda hargeysa xarunta maxkamadda sare ee jamhuuriyadda somaalilan looga fududeeyo waxaanu ka bilownay dacwado fara badan ilaa afar dacwadood oo dacwadiitana ay tahay shanaad ilaa saaka ilaa maanta waxaanu gaafureyna geenay gobolkan aan ugu talagalnay in dadweynuhu ay ka faa'iidaystaan adeega garsoorka iyo helidda garsoorka oo geedaha hoostooda iyo xerooyinkooga iyo beerahooga ugu yimaado loogu yimaado oo si fiicanna garta loogu qaado dadweynuhuna ay eeriyadan degana ay dhagaystaan wixii ay ka ogyihiinna maxkamadda u sheegaan saas ayaana ku dhib yaaraanaysaa go-aanada la gaadhayo ee dacwadaha laga gaadhayo halkan imigaan taaganahay waa booto ka mid ah bootooyinka laysku haysto oo saddex dhinac ay isku haystaan saddexdaa dhinac oo dhinac loo soo xukumay dhinacyada kalena laba dhinac loo soo xukumay dhinacna uu cabanayo waxaanu eegi doonaa cabashadiisaasi waa cabdirasaaq axmed hayaan ilka casee star t v gebiley